heshiiskii ummaddu lagu socday baa laga leexday. Waxay aynu doorasho galno, doorasho kale qabsanno, xukunkuna uu noqdo in doorasho laysugu dhiibo. Waxaan rumaysnahay in Soomaalilan la wada leeyahay oo loo siman yahay ay dan u tahay Soomaalilan. Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Waxaan u mahadnaqayaa shacabka weynaha gobolka Awdal ee maanta halkan ku soo dhaweeyay wafdiga ballaadhan ay hoggaaminayaan Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, iyo anigu iyo dhammaan xubnaha kale ee madaxda sarsare ee labada xisbi ka tirsan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Reer Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Umaan iman inaan siidhigii afuufo, laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldega maalinta qaranka aan la qaybsado shacabka weynaha gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobol taariikh weyn ku leh Soomaaliland. Waa gobolkii xididada iyo udubada loogu taagay nabadda iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliland. Gobolka Togdheerna taariikh weyn buu ku leeyahay, oo waa gobolkii lagaga dhawaaqay dubula soo noqoshada qarannimada Soomaaliland. Dhammaan shacabiga Soomaaliland waan ku hambalyaynayaa xuska maalinta qarannimada. Waxaan doortay inaan la ciido oo farxadda la qaybsado reer Awdal. Waxaan aaminsanahay oo aan rumaysnahay in nabaddu Soomaaliland dan u tahay, in midnimada iyo walaalnimada shacabiga Soomaaliland dan u yahay. Waxaan rumaysnahay in Soomaaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay ay dan u tahay Soomaaliland. Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliland dadteedu ku jirto cadaalad iyo in loo sinaado khayraadka dalka. Soomaaliland waa nabad, annaguna nabadda qaali bay nagu tahay oo waanu taageersannahay. Maalmahan waxaa maqlayseen in xamaasada jirtay, wax kale kamay dhalan. Heshiiskii ummaddu lagu socday baa laga leexday. Waxay aynu doorasho galno, doorasho kale qabsanno, xukunkuna uu noqdo in doorasho laysugu dhiibo. Saw sidaas ma aha. Waxaa ogtihiin 20-ka bisha waxay noo bilaabmayay diiwaangelintii. Waa la hakiyey. Komishankii waa la socotaan xaaladdiisa. Waxaa loo baahanyahay in komisha kale shaqadiisa loo daayo.
diiwaangelintii inay noo bilaabato, doorashadii inay noo qabsoonto. Xalayto axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu way isu yimaadeen. Waxaa la isla qaatay in 18 kambeyn la weyneeyo oo axsaabta iyo xukuumaduba ay weyneeyaan. Waxaana labada xisbi garteen inay si wada jira u weyneeyaan si gaarana u xusaan. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa midnimada labada xisbi iyo labada taageerayaal. Taasi waxay wabdaadinaysaa Soomaaliland inay ku soo celiso dariiqii xaq ahaa ee saxa ahaa. Waxaa laga wada hadli doonaa 18 May kadib arrimihii komishanka, arrimihii doorashooyinka. Waxaana Soomaaliland ku qasban tahay wixii danteeda, danteeduna waa in doorashooyinka iyo diiwaangelinta xilligooda lagu qabto. Ballan baa meel noo taagan, waa 13 November in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoonto. Inta ka horeysana waa in laga shaqeeyaa qabiyatirka dhammaan doorashooyinka waxa ka qabiyada, oo ugu soo horeysa diiwaangelintii iyo komishanka la hawlgeliyo. Shacabiga Soomaaliland midnimadiisa waanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu diidanahay in dariiqa Soomaaliland ku heshiisay laga leexdo. Miyaynu ogolle waxaynu ku heshiinay inaynu ka leexanno? Waxaynu doonaynaa in jidkii doorashada laga leexday lagu soo noqdo. Waxaan noo rajaynayaa dhammaanteen dabaaldeg iyo guul iyo farxad iyo wadahadalkii oo inoo bilaabma iyo diiwaangelintii oo inoo bilaabanta iyo komishanka oo shaqadiisa faraha looga qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, iyo doorashadii oo maalinteedii inagu qabsata. Ballanteennu waa doorashada madaxtooyada inay noo qabsoonto 13 November. Sidhigiina waa kaas.